dalkeena waxay uga dhigan tahay guushan taariikhiga ah ee ah inuu maxaa la yiraahdaa markii labaad muddo 20 sano ah kadib inuu maxaa la yiraahdaa dib u hantay xubintii aan ku meelgaarka ahayd ee aan joogtada ahayn golaha ammaanka ee jamciyadda qurmaha ka dhexeyso waxay ka dhigan tahay dabcan dadaal taariikhiya waxaana dabcan mudan in lagu bogaadiyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xamse Cabdibare wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Macalin Fiqi ku-xigeenadiisa iyo mataqaanaa wasiir dowlaha iyo wasiirkii hore sidoo kale yani safiirada mataqaanaa nagu matala dalalka caalamka gaar ahaan safiirka noo fadhiyo United Nationka Danjire Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale iyo maxaan ku yiraahday danjiraha noo fadhiyo dalka Ethiopia iyo midowga Afrika nagu matalo mudane Cabdullaahi Maxamed Warfaa oo runtii dadaal miro dhalay oo awo imaani soo jeed ahaa mataqaanaa doorkiisa qayb ku lahaayeen sidoo kale waxaa mudan in maxaa la yiraahdaa loogu hambalyeeyo ama mataqaanaa laysugu hambalyeeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dunida iyo daafaha caalamka meel walba ay joogaan iyo gudaha dalka runtii marka waxaan dhihi karnaa kaalintan mataqaanaa in dib Soomaaliya ay u hanato kursigaasi waxay muujinaysaa biseelka dalkeennu gaaray iyo dowladnimadeena oo duruufaha aragtay iyo maraaxisha adag yacni in mudaaba mataqaanaa soo jiiraysay inay soo gaartay xilli maxaan ku iraahday caalamku yacni nagu kalsoonaan karo inaan yacni majuur level inaan gaarnay ma sahlanayn in maxaan ku iraahday 197 cod in dal Soomaaliya oo kale oo maxaa la yiraahdaa colaado sukee kasoo kabtay oo soo wajahay duruufo qaran jab ah dhammaadkii maxaa la yiraahdaa qarnigii tagay in maxaa ku dhahay yacni codad intaas la eg inuu helo oo dowladnimadiisa maxaa la yiraahdaa yacni kabid iyo maxaa la yiraahdaa kaalmeyn ku tiirsaneed waxay ku tusinaysaa adduunka heerka daacadnimada ay dowladnimadeena iyo maxaa la yiraahdaa yacni hoggaanka dalkeena ay ka gaareen inay maxaa la yiraahdaa u heelan yihiin in dalkan maxaa la yiraahdaa meel macno leh ay gaarsiiyaan marka xubintan in la helo dadaal badanaa mataqaanaa loo maray diblomaasiyadda Soomaaliya oo maxaa la yiraahdaa ku saleysneed halku dhigi ahaa Soomaali heshiis ah dunida heshiis la ah ayaa gogol xaar u ahayd waxaa gogol xaar u ahayd oo kale ku biiristii mataqaanaa ururka bulshada dhaqaalaha ee bariga Afrika ee East African Community Market iyo maxaa ku yiraahday yacni hagaajintii mataqaanaa hay-adaha dowliga ah dib u hagaajinta lagu sameeyey hadday tahay xagga security-ga hadday tahay xagga mataqaanaa diblomaasiyadda laftigeeda firfircoonida iyo kaalinta ay Soomaaliya gobolka ay ku taala ka ciyaartay sidoo kale lobbinka loo qaaday kursigan iskama imaanin oo waxaad xusuusataa markii mataqaanaa Soomaaliya ay ku biirtay ururkan EAC dalal badan oo maxaa la yiraahdaa yacni bariga Afrika ku yaalo Soomaaliya dowlad ahaan ka qawisan ka diyaar garaysan ayaa kursigan dhamaacin karin waxay sahashay ku biiristaas in ay Soomaaliya galaangal badan u yeelato dalal badan cilaaqaad iyo maxaa ku yiraahdaaye yacni hankeeda iyo mataqaanaa doonisteeda inay la wadaagto inay maxaa la yiraahdaa wax badan maaragtay kala gorgortanto waxaa la socotaa dalka mataqaanaa Tanzania oo dabcan ayaguna mar doonayeen in maxaa la yiraahdaa u tartamaan baarlamaanka adduunka hoggaankiisa in xubin Soomaaliya oo mataqaanaa ayaduna u taagneed in dowladda federaalku ay garatay in Soomaaliya ay ka tanasusho si maxaa la yiraahdaa kursigan yacni gacan looga siiyo sidoo kale safiirkeena yacni midowga Afrika asigana gacanta badan u sameeyey waxaad ogsoon tahay kalfadhigii 44-aad ee mataqaanaa midowga Afrika sanadkan hadda yacni aan ku jirno bilowgiisii ka qabsoomay midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia inuu ahaa shir yacni shirkii lagu qorshay ama maxaa la yiraahdaa lagu qaadaa dhigay in Soomaaliya aanan lagula tartamin xubintan golaha ammaanka ee aan joogtada ahayn halka yacni lagu gaaray halkaas inay ahayd waxaana dareemi kartaa yacni culayska iyo cadaadiska
madaxdeena iyo mataqana yani guud ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda oo ka qayb gala shirkaas yani duruufaha ay culaysku kala kulmay waa dareemi kareysay dowladda Itoobiya oo damac guraan Soomaaliya waxay astaan u tahay dabcan roolka aan ka joogno gobolka aan ku naalno haddii ahaaleed xagga diblomaasiyadda haddii ahaaleed xagga maxaa la yiraahdaa yani u nuglaanta inaan maxaa la yiraahdaa yani u diyaarsanahay inaan hore u socono dhaqaale ahaan inaan dalalka dariskeena nabad kula noolaano inaan maxaa la yiraahdaa iska kaashano xagga amniga inaan iska kaashano xagga dhaqaalaha inaan iska kaashano xagga socdaalka iyo mataqaana information sharingka oo la xiriira mataqaana yani dembiyada xuduudaha mataqaana ka tallaabo in waxaasoo dhan maxaa la yiraahdaa Soomaaliya ay mataqaana u diyaarsan tahay ayay astaan u tahay ujeedada marka hore loogu biirayana waxay ahayd in dabcan suuq yani maxaa la yiraahdaa weyn ay dadka Soomaaliyeed u helaan fursad ay maxaa la yiraahdaa ugu ganacsi tagaan aqoon kasoo kororsadaan wax badanna maxaa la yiraahdaa yani oo macaash ah in laga heli doono dabcan Soomaalidu inay ku hanweyneed dowladdeenuna mataqaana arintaas waqtiga ay gelisay marka loo fiiriyo yani waa tallaabo maxaa la yiraahdaa hore loo qaaday marka madaxweynaha ka qaybgalkiisii iyo maxaa la yiraahdaa madaxdaas inuu uga mahadceliyo kaalinta ay mataqaana ka geysteen iyo sida ay Soomaaliya ugu taageereen inay xubintan ay hadda maanta hesho inay hesho waxaadna ogsoon tahay xubintan hadda golaha ammaanka ee aan helnay guud ahaan waxaa ku mataleynaa yani qaaradda Afrika gaar ahaan bariga Afrika waxaadna dareemaysaa in dalalka Afrika gaar ahaan bariga Afrika in dalalkan maxaa la yiraahdaa yani ay qayb nagala yihiin dalalka aan mataqaana ku matali doono sidoo kale dalalka geeska Afrika oo qaarkood maxaa la yiraahdaa si gaara dowladda Itoobiya aan isayna laftigeeda xadgudubyada iyo dulmiga gudaheeda ka jiro iyo damaca maxaa la yiraahdaa dhuleed oo ay ku dulminayso dowladaha dariska ah laftigeeda mataqaana waxyaalaha maxaa la yiraahdaa Soomaaliya ee maxaa la yiraahdaa maanta fursad wanaagsan ay u haysato inay caalamka ka iibiso aragtida aan saxda ahayn ee hoggaanka yani Itoobiya ay mataqaana gobolka xasradaha uga abuurayaan waa tallaabo macnihii maxaa la muhiimadeeda leh waqti wanaagsan ku soo beegantay dabcan kursigan maanta inaan ku guuleysano waa maray maxaa la yiraahdaa waxay maxaa la yiraahdaa yani wax wanaagsan ku soo kordhinaysaa in kabasho fiican xagga dowladnimo inaan kabanay caalamkii maxaa la yiraahdaa taakulada iyo kaalmada nala soo garab taagnaa welina la garab taagan inaan maxaa la yiraahdaa yani soo kicid ama mataqaanaa kobac macno leh inaan kobceeno ayay maxaliga ka marag noqonayaan faa'iidooyinka uu noolyahay waxaa ka mid a waa markii hore Soomaaliya inta badan dal ahaan waa nagala warbixin jiray xaaladaha aan ku sugana haddee tahay mid siyaasadeed haddee tahay mid amni maadaama aada ogsoon tahay maxaa la yiraahdaa duruufo badan inaan la daalaa dhaceyno oo dalkeennu argagixiso maxaa la yiraahdaa yacni caalamiya ay yacni soo saldhigatay iyo dembilayaal adduunka kasoo baxsadeen oo calooshad u shaqaystayaal ah ee dadkeena duleeyeen oo dagaal caalamiya aan ku jirno dabcan Soomaaliya maanta fagaare caalamiya oo arintaas maadaama yacni ay ku geysa ayay heshay fursadaha kale ama faa'iidooyin kalento dabcan aan halkaas ka helayna waxaa ka mid a in maxaan ku yiraahday yacni dalal badan oo maxaan ku dhahaa yacni nakaalmay jiray inaan maxaa la dhihi jiray maanta doodar sax ah inaan horgeyn karno inaan mataqaanaa duruufaha caalamka ka jira ee dalalka colaadaha ay mataqaanaa ku dhufteen maadaama aan waayo aragnimo u leenahay xalinta khilaafaadka iyo soo kabashada iyo peace building in maxaan ku yiraahdaa wax badan aan mataqaanaa ku kordhin doono inaan iskaashi badan u heli doono duruufaha waddankeena ka jira haddee tahay xag bini-aadantinimo iyo xag horumarineed iyo xag mataqaanaa amni intaba in maxaa la yiraahdaa kaalmo iyo gacan inagala siiyo inaan heli doono marka dalkii Soomaaliya ahaa ee laga warbixin jiray oo maanta isaga dalal badan ay marti u yihiin inuu ka warbixiyo oo sidoo kale maxaa la yiraahdaa ku guuleystay inuu duruufaadka iyo qadiyadihiisa localka ama maxaa la yiraahdaa daakhiliga ah inuu isaga iska warbixiyo oo aana ribor maxaa la yiraahdaa yacni assumptional ah oo mataqaana malo iyo lagu dhisayo inaana laga gudbinayn Soomaaliya inay maanta duruufaha iyo xaqaaiqa Soomaaliya ka jiro in ayada iska gudbin doonto dalal badan ay maxaa la yiraahdaa ka xog warrami doonto marka faa'iidooyinkaas mataqaanaa aadka u ballaaran uu leeyahay dabcan sidoo kale wuxuu leeyahay maxaa la yiraahdaa saameyn xagga diblomaasiyadda
dalal badan oo caalami ah ma taqaana waxa dana ka soo galayaan qaraaraadka walaha amaanka u gaarayo marka Soomaaliya waxay maxaa la yiraahdaa fursad u heli doonta in loobin loo yimaado waxaana fili doonaa labada sano ee soo socota ka bilaaban doonta 1 January 2025 ilaa iyo 13 December 2026 in dalkeenu uu noqdo yacni qulqul madax caalami ah in maxaa la yiraahdaa si yacni ma taqaana talantaaliya u soo booqdaan ayuu ujeedkoodu yahay in maxaa la yiraahdaa Soomaaliya ma taqaana diplomatically inay يعني كلا دل قريان قديادات متقنة هوريا لو قالها أمانك يا جمعية دقرما كده حيسو مركز صومالي نوح بدني كوب دلدون تا فرصو داس يقع